كوه لا وحبان كله يا حي. إنكستا أنا مملكة عصبة إس إس إلى هاي نادي سوشا راحدي هذا أنا مواطن صومالي أتمنى بشارة استوبيحي دلك وبلا تيتيني وبشارة استوبيحي دلك وبلا تيتيني بشارة استوبيحي دلك وبلا تيتيني حبيلين وحب براتيا بلاد جارسيا نينكي كليها نينكي كودير هذي إن فرع لقف ربوه ولا إيه سعي حيوانا دفعتي كوبات أيها كقرن شبيسي جامعة داها إنترناشنال يونيفرسيتي فرع دا مجال دا بوه لي حفل الدين أيينا كسو قيب قليم وفوتك كلا السعودة جامعة داها فرع مقدشو إيه جامعة دا بدعز فرع دا بوصاصو معمولكا قبلكا كندق مدى وقال علمو وحقرد iyo ururada haweenka waxaan ugu horeyntii halkaasii ka hadlay kan warbixin munaasabadani gudoomiyaha jaamacadda daaha fariicada buu hoole ibraahim faarax abdi jaamacadda caalamiga ah ee daaha waxa buu hoole laga aasaasay oo laga furay 2019kii bishii october ama bisha tobnaad saddexdeedii halkaas oo in badan oo kamid ah maanta joogan aad goobjoog ka ahaydeen jaamacadda dahfurkeedii jaamacadda iyo furitaankeediiba ardayda totalka guud ee qalin badalatay maanta waa 92 arday tadabaatan iyo kowdaasi waxay ka baxeen sharci wal qaanun daraasa islaamiga waxa ka baxay حاكبحي لبيه توان أرضي قيبتا جنرال نيرسينكا وباشتي لوغو تلقلي دمائستي واسدية دا أرضي قيبتا فرمسيقا ووان يارا ودبلومانا يغانا واسقال أرضي عجرا تطبا أرضي ويغونا كبحي عربي كلانكو ويج ووان يارا وحايلا إمهاتيا intaas oo arday in ay maanta deegaanka u soo baxeen intaas oo arday oo kaadira oo maanta wax ka bedeli kara aan hubna aqoontooda in ay maanta soo baxeen deegaankan wax badan u taraa jaamacadu waxa xusid mudan oo in markaas la xusta in ay jaamacadu ka tirsan tahay xarunta weyn ee jaamacadda ama tahay campuskii afraad oo hoyd ofiskii qayb ka mid ahna la joogan walaalayaal intaasi waxay warbixintii jaamacadda kulli waqtigu waa kooban yahay anigu waxaan ku hadlayaa afka ama hormuudka ardayda ugu badan ee qalin jabinaysa maanta kulliyadda sharciga iyo qaanuunka inta badan marka la yiraahdo kulliyadda sharciga iyo qaanuunka maadaama qofka bilaadanka ama qofka insaanka uu yahay madani noloshiisuna ay la xidhiidho bulshada kale mar walba wuxuu noqonayaa cid u baahan inay kala hagto bulshadii kale maadaama insaanku uu yahay insaan ku dhex nool bulshadii oo aan ku dhex noolayn aan ka soconay wuxuu u baahan yahay xeerar waxa ugu horeysa aynu fiirinayno waa shariicadeena samxiga ah oo aynu daraasayno imaamul abu xaniifa markuu ka hadlayay fiqiga iyo axkaamta markuu ka hadlayay wuxuu lahaa macrifatu nafsi maalaha wa maaleyha marka qofku inuu barto waxa uu leeyahay iyo waxa lagu leeyahay waa waxa ugu horeysa si kale hadii loo dhigo waxa la oran karaa waa kulliyatul xuquuq ama xuquuqda kulliyadaheedi aan ku hadlayaa afka boorka jaamacaddu waxay si gaar ah u soo dhaweynaysaa deegaanka cidii maal gashanaysa jaamacadda taana waa fursad ay jaamacaddu insha Allah ta'ala bixin doonto sadex bay u jecel yihiin waxaa la yidhaahdaa wadaad tuftaadii waa la aqbalay buu jecel yahay macalinna wuxuu jecel yahay waa laga aflaxay raggii aad macalinka u ahayd afarta qaaradood caalamka way jiraan hooyana waxay u jeceshahay intaa idinkaa ku dari
يا ويا وحاوت عشاي انت ايدين كاكوتاري سوماها ويا وحاوت عشاي ويلا شادو ابو هودو يا كا انا مرتي كماهي هذه صدح لأننا إيجور هاد ليسي ما أفرتينينا هرتاي هذا شيء لبك مذا أن معلنوها وقدوميها جامعة إيو دينك كلية الشريعة هذا لبذا بأن أغيران أفر سنة معلنوها سنة كان أغيران أن سديد مادة أصور ديغاي بوهو لأحبان كلية إنكستا أنا مملكة عصبة إس إس إلى هنا دي سوشا راحتي هذا أنا مواطن صومالي أتمنى حالي ده دل إن لبي صوحة كفي عن إن دل لبي صو مركا ندد دير بوحان كشقين إن دد كإن لبي صو وهدف كيقو أهاد دد هل لبي صو تد صومالية وأهل شرفة ونسكو هاي بحين ونسكو ديغان كسو جيدين فأوحان كوقان إني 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 ولا ليهين ويسكو مديهين ويسو باهان يهين ان تاهدان كقدبو حانو يمد ميشا وان بو ساسا وغسو اللوغي يي إنا فرحاد الله قيب سادو وچيادا قروح دا بداني هالكا كسو جيدا وحان اذن لينا هاي هنباليو waxaad gaadheen darajo fiican inta waxaan uga gudbayaa dr cali ba wuxuu yiri jaamacadda dhismaheeda maxaad u dhisan weyneen dr waxaan u dhisan weyneen waxaan ka laalaadnay sida fiidmeerta geed geed baan ka laalaadnay hoosna waa u foorarray imikaano lagu hiiso fidsanay agaahanu dhulka dhignay haddaanu diyaarnahay wixii aad nagu biirin lahayd doktor waa ka sugayna ardada qalin bedelatay waxaan u bada qaadaya qaybaha majliska xagga jira jaamacadda daha waan ogahay qaybta shariicada ninka ugu horeeyay daraasada culiya majliser oo majanana fi jaamacadda muqdisho ayaa ku balan qaaday adiga haddii aad ka faa'iideysan weydana ka ku xiga weeyay taas maga gudoonteen waxay gudoomiyey insaan oo kale ardayga daraasada islaamiga ardayga koobaad isna min xadaas oo kale oo majliseera ayaa iyadana diyaar u ah iyadana maga gudoonteen dadii ma way safar ku dhawina tagto haday ku suurtagali waasina gurigaada ku barato marka tacliintii guriga ayaa lagu soo galshay bishaareysta u bixi dalka u bilaatay tiiniye war bishaareysta u bixi dalka u bilaatay tiiniye bishaareysta u bixi dalka u bilaatay tiiniye habayliin waxaad baratay oo balaada gaarsiya habayliin waxaad baratay oo balaada gaarsiya ayaa buuhooda lagu soo diray maanta ardayda quruxda badan waa adiga soo bandhigay hadaynan gacmaha isqabsan waxa dhexdeena ku dayacmaya ubadkeeni oo ka dhashay bulshadeeni iyo deegaankeeni waxaan u baahanahay inaynu gacmaha isqabsano waliba anagu waa idinka weynahay oo waa idinka horeynay waanu idin gardaaridinana garabkiinana waanu oo ha ahaato jaamacad ha ahaato iskuul ha ahaato macad ha ahaato malcaamad dhammaantoodin la isbarbar taagana runtii way mudan yihiin sababtoo aqoon-yahanka iyo jiilka soo kacaya haddii aan loo hiilin haddaan aqoonta loo hiilin waxaa inagu badanaya qoriga iyo waxa kale la yidhaahdo qaadyacunka iyo qofka aan tadawarka iyo horumarka iyo horsocodka lahayn anugu gabdho saa u gabya ma ogeyn isma lahayn gabdho saasay u gabyaan oo gabayay saa u tiriyaan gabada ay u qiimo badan gabadhii inoo tirisay guddoomiyaha jaamacadda ardayda ahayd aad iyo aad baan u salaamayaa waxaan aad ugu hambalyaynayaa hooyooyinka qiimaha badan
شرفت بدن سوغار سي وحبرشودي ودبر عليكي هير غالين شبيان سوغار سي مانت هنتي وقتي في عم بين شوغنا وحاضو قيم عليه وقتي انو هاد شوغنا او انو كصاب حني لباتدي انو كوشرني iyo xafladda qalin jabinta isku soo beegantay waa wax la yaab leh dadku runtii aad bay uga fajacayaan inagoo dagaalka inta la galay hadana maanta xaflad qalin jabin oo jaamacadeed sameeynaan sidee loo qabtay sidee looga shaqeeyay sidee dagaalka loogu jiray sidee wax barashada loo dhiganayay waa arin aad iyo aad u cajiib ah waana farxad waana hambalyo ibraahin abdullahi jabaan warbaahinta kalshaale buu hoodle